أرجان بسيون كدابيس لها ريان لدعون دم يستر لها لحن كان وكي وكو هيسي لبكن اي افرتي كينك خالد نديك من قرآن كدادا لها تيت قرطة وقدقنه لحن كان لحن عصب ماءها إذن كان مليه ذي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان أصحبت وسلامنتهين ميل والبودين ذا في هذا أكجوبتان ومرك لي حنفي حاجو إذن كلا هدلا يقدناني ميديا فضلا هدي أكو عصب تاي جنال كيك سسكرابك دبكوسي وشير كلا دافن لايكنا دعكوسي نمبالك أما ديغالك خوراك كومنتيغا يقو داف واني قدير قلين تيدا قنبالي لكنا فرو سي اي كوسو غيران وحيابها أنسو قلينو isku soo noqoto waan oo wanaagsan iyo muqaal cusub iyo hees cusub oo aan rabno maanta inaan reaction ka bixino heesta laba maalin ayay jirtaa macna waxa soo qaaday fanaan Omar Barbar ayaa soo qaaday heesta heestan ayaa miski inoo saaran si uu reaction keenu u macaanado dhidhin u yeesho yanan idin ka hor dhicin markii hore ila daawada heestan muuqaalka ugu horeeya heesta waxay ku bilaabatay Omaro mitun checkerboard amul socdo haraka socda ku dhamaaday macna checkerboard amul socdaa tuqa wa harakeenoya يعني مخصوطة يا مكخصتا مركهستان سيدو إلهي إلا أوكي هي أما أنيغا فكر كيغا ويا هي أيان ربا رأيكشن إنو بحيو مو خالك حيغا أساقنا إلا داو أرچان بيسا يوم كدا بيس لها ريان لدعون دم يستر لها وحان برسوغان بفتي سكر heesta erayadeedu waxa sameeyay Cabdiraxmaan Khuslay lahankana waxa sameeyay Cabdullaahi Bokhol marka heestan marka aad dhageysato dhigtaada ay ku soo dhacdo Allah ilaahay wax kala xasuusanaysa si aad ila fahantaan marka le aan ku soo ceshanaba Arachan bisayon kadabe islaha Riyan ladu'un dam istir laha Wahan bursugan defti sakur laha Nafcha ayn hayo nukla ti darta Dabay na'da mayik sate نفجعين هيا نقلة تدرتا دوين عدا ما يكسته لحن كان وكي وكو هيسي لبكن اي افرتي كينك خالد نجماي لحن كيو اللو سو ميرن ام بيه بلوكو سو دخيموه حوغو ير موسيقى لبدلي كريسمان ولا قديم معنا بوسيس هلق خلعها لغوكوبي أو كليا ماشي نجماي كهات أصل كهذا عنفر نيك أجهوري وأفسومالي كسو خادن وها سيد علي وينكي لكن وحي هست عنكو نخطة أما سو الشعب هي أما كسو الشعب هذي كينك خالي لا بكون يأفرتي هدي أنا نخلدنين عمر بربر هستان وصو خاذي إرايضا هذا الكمتاقنا عبد الرحمن قسلاي أو ملينا إنو إرايضا ليهي أبوانك إرايضي يسا برفكتواي وح خلاف أما هذا الكتاقنا ملها وحانكو دقناهي أنيق لحنك أيانكو دقناهي عبد الله بخل أو سمي رنتي لحن كان لحن آنا خانواي ولحنكي نجماي أما هستي أصل كيد بعنفريقي إهد
ayaa soo qaadatay in aad sheegato laxan cuseeb ah annaga nooga gado wax soconaya ma aha mar kale ee fiidiyogan kale ila daawado. dayaha jeelaha ku dhugayslaha dhawaqa wacbahan dhagaysa laha sidii dhibicaha ku dhaasha laha majahelhanja nuglahanti dirta dabay nacda ma hiigsate ujeedo isidoo asaga u qaadway waa laxankii anniga kolleytaba sida ay aragtideeda tahay ama uu maqalkeega yahay haddana aan u jeedo idinkana aad ila dhegaysan doontaan oo aad ila arki doontaan waana ila qiimeyn doontaan. micnaheeda maaha inaan qof dhaleeceynayo ama qof inuu farta ku fiiqaayo, laakiin reaction aan bixinaynaa, reactionkana xaqiiqada in laga bixiyay ku qurux badan tahay. laxankan ee Omarow waa kaa soo horeeyey, waxaana ku heesay King Khalid iyo Sid Cali Winkle, labadoodana waxaa ugu horeeyey originalkii ciddii lahayd canfarti Jabuuti. marka qofka xoogo yar inuu dhahaal rabaa laxankan aniga waa jeclaaday, erayada aniga iskale ama erayada fulan abwaan fulana iskale, laxanka waxaan soo qaadanay laxankii fulan, qofka naftirkiisa lagu xuso xaquuqda laxanka qofka sameeyey. sidaa ogtiin, erayada sameynteeda waxaa laga yaabaa qofka inaysan waqti badan ku qaadanin, laakiin muusiga ama laxanka sameyntiisa waxa waaye xaquuqda keliya uu qofka yeelan karo, waaye caalamkana laysku qabsado, copyrightyada dhabta ee laysku qabsado waxay tahay laxanka, melodiga ama muusiga ama rhythm box-ka iyo wixii la mid ah. adiga laxan qof leeyahay sidiisii inaad soo qaadato, qaybta qore aad ka qaadato, qaybta dambena aad ka tagto, aad tidhaahdo laxankan anigaa sameeyey, runtii wax annaga naga gad maaya ma aha. soomaalina runtii indhaheeda way furan tahay, dhagahoodana wuu furan yahay, wax walbana way fahmayaan. marka Omarow, xaqiiqi saaxiibkayga ilaahay oo raali iga noqo, heestan laxankeeda waa laxan oon annaga naqaano, adigana aad taqaanid, dadkoo dhanna ay wada yaqaan. marka fiidiyogan kalena ila daawado, waa isla heestii Omar ayaa noo socota macnaha. dadiga mid quraan ku dhaadan lahaa dhaafsi dumar koo dhaar baan u mar lahaa dhadhabanka xaadale dhunkaan islahaa dhadiga mar baan ku dhaadan lahaa dhaafsi dumarka naf jaceyl hayaa nuglaati dartaa daway nacda ma hiigsate. xoogo yar krakrizmana laga dhigay ama zamba laga dhigay, waa la boofsiyey macnaha, laakiin laxankii waa laxankii najmaay. haddii ay nooga dhigayaan laxan cuseeb oo hadda dabka laga soo qaaday oo wilibo cabdulaahi boqol uu sameeyey, aniga kolleyta baaragtideeda, heesta, erayadeeda, muusiga intaba perfect waaye, videoga sida loo duubay, codka sida Omar u qaaday ka hadal ma laha, laakiin laxanka aniga waa ku dheganahay. lugahanka haystaa, haddiis iga fufugta xataa muxoganka haystaa, haddiis muxoga xataa as iga sareen buxus oolay issoo maray aboo garbahanka haystaa, garbaha xataa haddiis xoog ii sheegto iska kee farjiyo, qorta ugu dheganahay. laxankan laxan cusub ma aha, idinkana ma lihdiin. asalka laxankana waa heesta canfariga ahayd oo iyada soomaalina ku luuqeeyey King Khalid, najmay najmay. marka intaas kaftan iyo baashaal ayay ahayd reactionkeena heesti Omar halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. waa salaamantihiin meel walba dunida daafeeda ka joogtiin, lama kala xanaaqan, nabaaddiinu iyo nooli kulanto.